ramadaan wanaagsan meel walba aad joogtaan waxaan shaaci doonaa natiijada ka dhalatay tartankii maanta dhexmaray Caution B iyo sidoo kale Bundaweyn A waxaan ku hormari doonaa xaafadda Caution B waxaa la weydiiyey 7 su'aalood 5 ka mid ah su'aalahaas ayay qaldeen 2 su'aal ayay ka jawaabeen 2 su'aalna waa ay ka faa'iideysteen dhibcaha guud oo ay heleenna waa 8 dhibcood dhankooda Bundaweyn A waxaa la weydiiyey 7 su'aal waxay qaldeen 4 su'aalood 3 ka mid ah ayay ka jawaabeen 1 su'aal ayay ka faa'iideysteen dhibcaha ay heleenna waa 8 tartankii maanta wuxuu ku soo dhamaaday barabaro ama waxay heleen dhibcaha isku mid ah haddii aan ku celiyo Caution B ayaa la weydiiyey 7 su'aalood 5 ka mid ah way qaldeen 2 ka mid ahna way ka jawaabeen 2 kale ayay ka faa'iideysteen dhibcaha guud oo ay heleenna waa 8 dhibcood Bundaweyn A ayaa iyana la weydiiyey 7 su'aalood 4 ka mid ah ayay qaldeen 3 su'aaloodna way ka jawaabeen 1 su'aal ayay ka faa'iideysteen dhibcaha guudna waa 8 su'aashii ugu dambeysay ee la weydiiyey Bundaweyn A oo aan ka qaladnay ayaa dib laga saxay maadaama markaasi loo gudbiyey dadkii soo diyaariyey su'aalaha macallimiintiina ay isku afgarteen in su'aashaasi markaasi ay sax u tahay Bundaweyn sidaasna maanta tartankii qaab barbar ah ayuu ku dhamaaday waxaa jiri doona tartan kale oo labadan xaafad u dambe markaasi u dhaxay doona oo Caution B iyo sidoo kale Bundaweyn A oo hiiraanweyn ay soo shaacay doonto waqtiga la qabanayo oo laguna kala reebi doono labadan xaafadood maadaama wareegga labaad la doonayay inay hal xaafad ka soo baxdo tartankan Caution B iyo Bundaweyn ee dhexmaray maantana ay labadoodii dhibcaha isku mid ah oo tartankii ku soo dhamaaday waxaa jiri doona tartan kale waqtiga ama maalinta la qabanayana hiiraanweyn ayaa shaacay doonto isbitaalka dawo clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska daaweynta dhalmo la'aanta daaweynta infectionka daaweynta caada wareerka sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada daaweynta probiotika iyo qaliimadooda daaweynta kaadi baxsadka socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo isbitaalka waxaa ka howlgasha doktoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurada haweenka iyo qaliimadooda isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka urku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda hamugaan dawo clinic